horta madaxweyne ku xigeenka xisbiga kulmiye mr saajin iyo madaxweynuhu raasaan way isxigaan rag kale oo musharaxiina oo sharaxan oo saddexda xisbiba ka sharaxan labada xisbiga kale ayaa jira ninkii codka la soo baxuun baa la raacaa ilmaada reer idinku ha nagu dhex milmina dhexdeeda ka baxa waxaa hadda xarunta telefishinka codka bariga afrika igula sugan markaasi siyaasi mustafa xuseen oo ka mid ah siyaasiinta somalilan soo dhowo marka kuba siyaasi aad baan u dhowahay waana mahadsan tihiin codka bariga afrika waxaan doonaynaan dhowr arrin in yar ka idhaahdo haddii ebeydmo mid waxa weeye madaxweyneheennii hore mudane daahriyaale kaahin oo warbaahinta la hadlay midna waa talo ku socotaa xisbiga wadani iyo musharaxiisa iyo guddoomiyihiisa iyo xogayihiisa iyagoo isku dhanba midna waa mid aan kelmadan ku odhan doono beelaha somalilan beel ka mid a ta madaxweynaha markaan ku horeeyo madaxweynuhu waa madaxweyne karaamo leh annaguna si wacan isu garanayno aabaa inay saaxiib ahaayeen abaal la igu leh marka madaxweynaha runtii markaan dhegaystay hadalkiisii kumaan farxin saddex qodob awgood baanan ugu farxin madaxweynuhu waa madaxweyne ummadda u dhexeeya waa kii berito dee garsoorka noqon lahaa in daraf lagu tiriyo oo uu dhinac noqdo waxa weeye waa arrinkaa lamaan jeclaysan gacmo geel jiro hoos baa loo maydhay baa layidhi madaxweynuhu waxay ahayd hadduu xitaa wax qaladi dhaceen inuu hoos u maydho marka madaxweynaha saddex qodob oo ku tusaya inaanu maanta hadlin oo weliba dhinacan uu darafkan kale hiil u noqonin horta madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiye mr saajin iyo madaxweynuhu raasaan way isxigaan rag kaloo musharaxiina oo sharaxan oo saddexda xisbiba ka sharaxan labada xisbiga kale ayaa jira raggaa qudhoodu dee dareen bay ka qaadanayaan inuun dee uu ka leexday inaa deerkood iyagoo wada ilmaadeer haddana inuu ka leexdo kii xigay uu garabka saaray taasi horta waxay yaro tusaysaa inaanu madaxweynuhu arrintaa eeginba hadduu og yahay inaa aanu burkaba baal ka filan inay arrintaasi ku soo noqon doonto waa qodobka labaadee dee dadku sibay isugu xigxigaano madaxweynaha dee raggii dee dagaalka kula jiri jiray ee la soo dhintay ee siilaanyo dhowrka goor u karbaashay ila markii dambe dirqibuu siilaanyo kaga badiye dee waxaa reerka uu ka soo jeedo cabdiraxmaan ciro marka isagoo wax tixgelinaya oo tixgelinaya waxyaabihii hore reeraha ka dhexeeyey inuu arrintaa maanta uu gole oo arrin weyn baan ahayn inuu galo ka soo fuulo oo ka hadlo waa hiil hiilkaasina hiildani ugu jirto isaga iyo reeraha kale ee deymka sharaxan ee wax doonayaba maaha waa qodobka saddexaad ee isna meesha yaallee de madaxweyne la karaameeyo oo ummaddu karaamo u hayso oo aan maanta ku fiicnay inuu ku dhex milmo siyaasadahan inuu ku dhex milmo aanay fiicnayn ayay ahayd marka madaxweyne waxaan ku odhan lahaa arrintaa dee dhacday tani dee tu labaadyeenay naga dhicine inaguna saaxiib baynu ahayn aabbayna saaxiib baa ahaydeen marka waxaan ku odhan lahaa madaxweyne arrintaa dub uga fadhiiso oo arrintaa mar dambe yaanay dee hiil yaanay noqonine haddaa muuse berigii kulmiye hoosta saaxiib ka ahaydeen baa dareenkaasina way yaro jiraa inaa muuse hoosta saaxiib ka ahaan jirteen marka madaxweyne waxaan ku leeyahay hawshaa mar labaad yaanay hiil noqonina ha ku noqonin taa intaasaan madaxweynaha ku fogaanmayo karaamaan u hayaa waanan ka xishoonayaa ixtiraam fara badanna waan u hayaa marka madaxweynaha intaasaan leeyahay qolada xisbiga wadani waxaan u soo jeedin lahaa talo horta guddidee aa magacowdeen ee kaambeyngu anigu kuma farxin qaabkan waxba looma magacaabo guddiyadu marka deegaan loo magacaabay waa beelaha degan beelahaasaa guddi laga sameeyaa guddidaas ka dooratay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye guddi ku salaysan dadka meeshooda degan baa la sameeyaa
gudida da magacowda anigu jeedadina ma garanayo kama fahmin qaabka uu magacowdeen iyo waxa uga jeedaan marka aanu waxaan lahaa horta gudida magacowdeen may dhicin halkeedii gudidaas halkeedii may dhicin waxaan idin kula soo talay idin ku soo jeedin lahaa waa ruuxa samaysan laba garab oo bariga iyo galbeedka saddexda gobol ee barigana u magacaaba gudi barigana gudi u magacaaba saddex xubnooda oo gudoomiye ku xogeyna gudiyadii hoosena ha la dhisee degmooyinka iyo gobollada iyagana in la dhiso oo gobol walba gudi loo sameeyo degmo kasta gudi loo sameeyo deedna kaambeynku aanu inaga xumaan hadduu kaambeynku kaa xumaado fashal baa ka yimaada marka kaambeynku yaanu inaga xumaane balbahasha taladana fadhiisiiyo waxay igu kalifay inaan taladaa warbaahinta ka soo jeediyo qodob kale goob istraatiijiya oo guddoomiyihii iyo musharixii iyo xogayihii iyo guddidii fulinta iyo xogayaashii wixiba fadhiyaan goobta ha la sameeyo habeenkii shaqaysa maalintii shaqaysa guri hebel baa la joogaa guri hebel baa la joogaa dee micno samayn mayso maaha shaqo taas waa shaqo dhaawaca laakiin marka uu qofku goob leeyahay lagu shaqeeyo habeenkii la soo jeedo maalintii la soo jeedo shaqadu soconayso guddoomiye xafiiskiisi kaa yahay musharixii kaa yahay xogayihii kaa yahay iminka waxyaabaha xogayuhu fuliyey baa jira oo iminka mashaakil ka abuuray dhinaca bariga waanu garanayn cid wax u dhiibaya cid u daba fadhiistay midna aan la garanayn marka qaabka shaqadu waxa weeye muhiim marka waxaan soo jeedin lahaa qoladaana waar meel goobaho barkulana oo guddoomiye laga helo oo xogayihii laga helo oo musharici laga helo oo taladu ay meel ka soo wada baxdo oo aanay mara guddoomiyaha ka soo bixin mara xogayaha ka soo bixin mara musharaxa ka soo bixin waa tafaraaruq taas waana nail ka dhex faa'iidaysanayaa haddana tallaabooyin badan oo aqaadeen runtii waa laga faa'iidaystay taa ka noqda oo goob samaysta ay isugu timaadaan taana intaasaan ka hadlaa qolada garxajis kelmad baan odhanayaa waar codka habar jeclo musharaxa maxamed cabdulaahi wuciro waa u diyaar waana u midaysan tahay laakiin waxaa jira dhexdayadaa loolan ka jiraa annagaa loolamayna baawarkii abar jeclee laysku riixayaa yaa talinaya odayaashii hore way naga gaboobeen ee talada siyaasadda hayay odayaal cusub baanu la soo baxaynaa taana codkaasaa lagu kala baxaa ninkii codka la soo baxuun baa la raacaa ilmaada reel idinku ha nagu dhex milmina dhexdeeda ka baxa codkana siiyo habar jeclo weyn u doonataan salaadiinta iyo guddida iyo waxgaradkaa u doonataan iyo cuqaasha ayaa idiin taala laakiin siyaasiyiinteeda dhexdooda ha ku dhex milmina ha ku dhex milmina codka waanu idiin haynaa ha iska shaashaynina waa idinaga diyaar waanaanu bixinaynaa cirana waanu soo saaraynaa waana dhisaynaa insha allahu madaxweynaha ayaa mu harsan yihiin weeye laakiin idinku waxaa ka shaqaysaan inaad habar jeclo weyn inay saa wax u weydiisan lahaydeen dhexdayada iyo ururadayada iyo hoostayada hoose annagaa is riixriixayna marba mid baa lalegdayaa marma mid baa lala kacayaa kadna la kacayaanu idiin soo caban idinka habar jeclo ha isu cabato idinku iyo soo dhex gelina baddooda ka baxa codka nasiiyuun la taagnaada waana naga diyaar codkii habar jeclana waa u diyaarsan tahay insha allah guul bayn rajaynaynaa musharaxeennana waxaan lehna mid khayr qabaa oo ummadda hagaa oo wanaag ku hagaa oo cadaalad ku hagaa oo wixii naga maqan soo celiya ayaynu insha allahu ka rajaynaynaa guul waa idin rajaynaynaa insha allahu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121